xogayaha fulinta dawladda hoose ee degmada Burco Ismaan Maxamed Sheekh Ismaan oo maanta qayb ka mid ah warfidiinada ugu horeeyay xafiiskiisa magaalada Burco ayaa waxa uu xogayuhu shaaca ka qaaday awaamir ay duldhigan gaadiidleyda qaadka keena magaalada Burco. Xogayaha ayaa sheegay in gabi ahaanba mamnuuc tahay in gaadiidka qaadka wada ay soo galaan gudaha magaalada Burco oo ay had iyo jeer ku maraan xawaare sare iyo sidoo kale tohoonka. Waxaana uu sheegay in dawladda hoose ay koonaha magaalada uga sameysay goob ay ku rogaan qaadka. Muwaadiniinta jaadka keenta in ay jaadka magaalada wadada barbare laga soo galo waxaan uga kireynay dawladda hoosana waxaan uga kireynay geersh aad weyn oo ku filan gaadiidka waaweyn ee jaadka magaalada Burco keera. Magaalada dhexdeeda waxay ku maraan xawli aad u sareeya, dad iyo diyuub waxyeelo ka uga imanaysa, karaahiya uga imanaysa, dadka xitaa xanuunsanaya ee cisbitaalka wax badan bay ka cawdeen. Marka waxaanu leenahay muwaadin nimanka jaad walayaasha geerashka weynaanu u kireynay ee wadada barbare magaalada laga soo gala ah kontroolka marku soo dhaafayno geerashka ku lixdo oo jaadkii uu ku rogo oo cashuurtii barta lagaga qaado oo dadka qaadka qaadanaya barta ugu wada yimaadaan. Geesta kale xogayaha fulinta dawladda hoose ee degmada Burco waxa uu ka hadlay qorshayaasha dawladda hoose ee degmada Burco sanadka 2020 isagoona sidoo kale tilmaamay inay ka wadaan gudaha magaalada Burco wadooyin tiro badan. 10 wado waa aragteena ayaa magaalada bartankeeda ka socda oo dhammaantood ay yihiin faras magaalaha magaalada Burco. 10ka wado ee bilowgaar waxaan doonaynaa insha Allahu Taala bishan aakhirkeeda in xariga laga wada jaro oo la wada isticmaalo. Waxaan doonaynaa wadooyinka markan muwaadiniinta dadka reer Burco had iyo jeer waxay ku cawdaan. Burco waa meel siman oo ballaadhan. Wadooyinka aan ku ganaaxayno ee ku xirxirayno ee lagu soo qabqabanayo inay nala shaqeeyaan muwaadiniintu nagala shaqeeyo la jecel yeesha oo ay ka daayaan biyaha, halka, dambaska, qashinka iyo wixii la mid ah. Wadda markaa waday noqonaysa, waxaanay noqonaysaa wadda la jecelan, waxaanay noqonaysaa wadda dhaxalgal ah. Waxaa kaloo jira oo muuqaal ahaan aa arki doontaan magaalada bartankeeda imkaanu ka wadnaa laamiyada bartankooda in shabag weyn oo adag aanu ku xidhino imika qaarkood shaqadii ka socoto lagu xidhay wadooyinka bilowgaya. Isla markaana markaanu dhammayno haddii Ilaahay raalli ka noqdo waxaanu doonaynaa inaanu ku beerro iyadana dhir qurux badan. Ugu dambeyntii Ismaan Maxamed Sheekh Ismaan oo xogayaha fulinta dawladda hoose ee degmada Burco waxa uu fariin u diray bulshooyinka kala duwan ee ku nool magaalada Burco waana uu ka codsaday inay kala shaqeeyaan dhanka horumarka isla markaasina ay ilaaliyaan wadooyinka qaybaha kala duwan ee dawladda hoose dhisto. Hataanu nahay maamulka iyo golaha deegaanka isku duuban waxaan hore u cilaaminay maantana halkan aanu kaga celinaynaa jecel lahayna muwaadiniinteeda reer Burco inay nagala shaqeeyaan oo wax nagala qabtaan bilicda, horumarka, kor u qaadista wanaagga in magaalada Burco liska kaayo garabtaagu. Maahmaa Soomaaliyeedna waxay tiraahdaa gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Haddaanu lahno annaga ayaa ku filan oo wax kasta dhammaynan oo qabanayna oo garabkii muwaadiniinta reer Burco ay naga maqan yihiin maha wax dhan. وخالد بكيلة وررك فقانا ركا حرطة إستال تيفي برعو.